gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Marwa Caasho Cumar Geesdiir iyo xubnaha haween ah oo ay horkacisay ayna ka mid ahaayeen gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ee Hanad Marwa Ruqya Cali Cabdulle gudoomiyaha haweenka 16 degme ee gobolka Banaadir Aamina Indhoy Barro Faadumo Aadan oo xubin ka ah ururka haweenka Soomaaliyeed iyo xubno kale ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kuwaasoo markii ay soo gaareen xaflad soo dhaweyna loogu sameeyay xarunta ururka haweenka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho afhayeenka ururka haweenka Soomaaliyeed Marwa Canab Xasan Cilmi oo furitaankii xafladda lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed iyo xubnihii ay horkacisay ka hadashay ayaa ugu horreyn soo dhaweysay sida wanaagsan ee ay haweenkii ku shiray magaalada Garoowe isugu raaceen in gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed ay sii wado hawsheedii si niyad sami leh. Maan gabdhihii Soomaaliyeed kuwii gudaha iyo dibadda iyo dowladaha dariska waxaan markaa ku soo dhaweynay annagana xafiiska iyagii Muqdisho Marwa Caasho Cumar Geesdiir Faadumo Aadan Suldaan abaalka iyaga way Suldaano gudoomiyaha ururka Hanad Ruqyo Cali Cabdulle Aamina Indhoy oo ah guddida gobolka Banaadir gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir 16 degmo marka soo dhaweyn waxaan markaa kusoo dhawareejinayaa ayaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Caasho Cumar Geesdiir wixii faahfaahinay ka soo guntay maamul goboleedka Puntland iyadoo kusoo noqotay xafiiska Disaaka. Gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Marwa Caasho Cumar Geesdiir oo xafladda ka hadashay ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixisay waxyaabihii ay kala soo kulantay haweenkii ay kula kulantay deegaanada maamul goboleedka Puntland iyo sidii loogu soo dhaweeyey. Seminaarka kaliya ahayn inaan galnay oo 7-dii bishii Oktoobar waxaan aan qaadnay sahanka nabadda midnimada haweenka Soomaaliyeed aniga iyo gabdho kale oo ka tirsan xarunta mideynta iyo horumarinta haweenka Soomaaliyeed. Markii aan meeshaas tagnayna waxaa nalagu soo dhaweeyey si qeyri caadi ah oo aad u wanaagsan oo Puntland goboladeeda oo dhan. Marka kadibna waxaan ogaanay in shirkan uu jiro ay Soomaalida dhan isugu imaanayso ay qabanqaabisay wasiiradda haweenka. Caasho Geesdiir ayaa sidoo kale ka warbixisay shir ay uga qayb gashay magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland kaasoo ay soo qabanqaabisay wasiiradda haweenka iyo horumarinta qoyska ee maamul goboleedkaas isla markaana ay ka soo qayb galeen dhammaan xubnaha u dhaqdhaqaaqa haweenka Soomaaliyeed ee dalka iyo dibadda. Waxayna dhanka kale wax laga xumaado ku tilmaantay falkii lagu dilay laba dumar ah oo lagu eedeeyey inay la shaqeynayeen dowladda kumeelgaarka kaasoo ka dhacay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladna ma aha macnaha dowladda qof walba og inay dowlad islaama tahay oo diinta islaama ay tahay in lagu dhaqo dad muslimiina aan nahay. Yacni annaga wada muslimiina haddana in la yidhaaha gaala u shaqeyneysa ama dowlad gaala ah waxaa u aragnaa annaga haween haddaan nahay inay wax aad u furxun tahay. Waxaa la yidhi qofka haddii aa waddanku nooshihiin ku wada nooshihiin xitaa hadduu diin kale kaa leeyahay waa inaad tidhaahdaa lakum diinakum waliya diini si loo wada noolaado ee nabad u timaado. Waan ka xulnahay runtii dadka fowdadaas sameyaysana ma aha dumar, marnaba dumar kama timaado, isma qarxiyaan, qof kalena gardarro kuma qabsadaan, mana xukumaan qof, walaalaheen ragga ah. Marka waxaan ka codsaynaa wadahadal. In waxaa ka soo baxay shirkii aan ka qayb galnay baaqaas oo kale ahaa in aan samaysano organization loogu magac daray haweenka Soomaaliyeed aan xuduuda lahayn, in 15-ka Oktoobar sanad walba laga dhigo maalinta nabadda haweenka Soomaaliyeed. Waxaa ka soo baxay baaq in loo diro in nabad degdega nabad la nabadeeyo caqabadaha dhibaatooyinka. Haweenkii ka soo qayb galay xafladda ayaa mar qura isla qaaday hees ay ku ammaanayeen wasiiradda haweenka Puntland iyo haweenkii ka qayb qaatay kulankaasi kuna muujinayeen sida ay ula dhacsan yihiin in ay hoggaanka u hayso Marwa Caasho Cumar Geesdiir, iyagoo dhanka kalena xafladda ka qaaday shirib ay kula hadlayeen madaxda dalka. Gudoka diskurai.
يعني هذا شرح أوسو قابلة هذا كان حكم كسب سيرت هذا وتعبنا يا قبل ده الصومالي تقن إنه يقول لي هين سود وينك يا ورقب الشرع يا جوجل دي جدا يا حرير أنت يا محاوس بحير كنت تذكر أي دقن قول لي هين مرك كاسة قبل ده أنكو أمانة إني متى كانت الدولة تبوت لها قبل هذا كجارت واتن سور تجلسي إني سوي ما دان قبل ده أنت أصلك أضل يدي بتكيم قدوميها أورك هوينك قبل كبنادر يا حنا مروى الرقية علي عبد الله وينا حفلة دك هذا الشيء سلام مرك أنا كم إذا هيت هوينك كسو قيب قلي شركة مجال ده جروه أيا أبو باخذ هوينك سو مالي إن حق الله سارة سيد اللوجا وهذا شقين لها نبض سيد بعد تظل اللوجا بحق سأذل كيني إيكو ساب سنة أرمة لكن أنا كوه حرب عار أهان قبلي بودلان سيد إسكو بحرناين أم أبو ده شقيناين وهو شو بقف صدين إيه كلا دمبين تي النظام كي الحاين أو كلا إني قبلي غير مقدشونا سيدا سو كلا إسكو بحر نادان وحدانا هو شو لوك نبر أذيجن أو أنا لو قنتني وحقب سو ما يملها نبرد إسكم إيمان يسو إن لك أنا أو لقى الشقة أنت يا سعتي حفلة دسود وين تعي لو سمينا يي قدوميها أورك هواين كسو ماليت يحبنا أيهور كعيسي أو كسو قيب قال الشركة دعي مجال ذا جرو إمام القبلات كبنتلان أي واحد هواين كي كسو قيب قال حفلة داسي قاضي هي سو أيكم وجنين سيدا يجحون يهين لبعض ذا كجرت ذلك يجوكو باقي إن لقاتون نبض معد محمد شاق يونيفرسال تي في حرنتا أورك هواين وينها سو ماليت مقدشة.